halka dukumeenti baan caawa idin ku haya anuu meel Soomaali wari lagu soo bandhigay ma hayo dukumeentiga magaciisa waxa la yiraahdaa study of centralized political structures for Somalia menu of options waxa la dhameystiray 1995kii waa dukumeentigi ugu horeeyay ee la soo saaray ee Soomaaliya dawlad xoog loo ishaysataa inaanay dib ugu dhalan lagu soo taliyay dukumeentiga waxa maal galiyay EU waxana loo xil saaray London School of Economics 7 professor oo 8 professor oo ka tirsan oo ninka ugu caansan ee la yaqaan Soomaaliya oo taqaan uu yahay professor Ian Lewis natiijadii ay ka soo saareen way asalkana waxa weey farta yar ugu hooseysa ninki akhriya wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran the term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic Somali Republic wixii Soomaaliya dawladda Soomaaliya la oran jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya halka waxa arkaysa in laga saaray dukumeentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali dawladnimo Soomaaliyaba in meesha ka baxdo dukumeentigaas weey asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysto waa haddii illa detailkiisa hoos isa siyaaqdo illa had waxa laga gaaray leeyahay caasimada waa in Muqdisho laga saara laga bedelaa buugaasi ku qorantay halkaasay ku qorantay waxaad ogtihiin marka istilka iyo dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka taagani Soomaaliya waligeed waa jiri jirtay Soomaaliya waagi hore qofka Soomaaliga wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo qaranimo lagu dhaadan jiray hadda magaalada aan joogno intaas oo xaflada laga qabtaa waxaad arkaysaa maanta waxa loo dabaaldegaya Puntland bari waxa loo dabaaldegaya Somaliland galmudug baa loo dabaaldegaya Jubaland war Soomaaliya xagee ka baxday Soomaaliya xagee ka baxday dowladnimada iyo qaranimadii Soomaaliya xagee ka baxday buugaa yar fikradda ku qoran baa lagu baabiyay waxaan hadda gaalkacyo dhibteeda badatay laakiin waxa ogeytaa inay dhiba inay gaalkacyo ugu horeeyeen dowladan dowlad goboleedka laga dhisay bay dhabo markii la dhisay talaabadii ugu horeysay qaaday muxuu noqday ciidamay soo kaxaysay calanna way soo qaaday jasiire ka taagtay jasiire oo xamar duleedkeega ka taagtay maamulkii gobolka banaadirna ciidamo u diray isku dhacii ugu horeeyay halkaas uu ka dhacay meel walbana sidaas uu uga dhici doonaa meel walbana sidaas uu uga dhici doonaa Soomaalidu himilay lahayd xuduud bay eegi jirto dibadda eegi jirtay dibadda eegi jirto dalalkii ka magnaabay ku sii jeedo xuduudda dibadda eegi jirtay laakiin hadda waa maxay waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda Soomaaliya hooy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto ninka Cali Sabiix ka yimaada Jabuuti agteeda iyaka Siyoolo ka yimaado iyaka Hawaas ka yimaado qofka Soomaaliga ay xamar weyn ku dhashay xuquuq ahaa wuxuu kaliya ka xigay waxa ay ahayn guriga isagu leeyahay iyo beerta isagu leeyahay isku xuquuq bay ahayn laakiin maanta maxaynu aragnaa qof Soomaaliya dad Soomaaliyo laga tarxiilayo gobol Soomaaliyo la leeyahay uma adalanin ee meel kale oo doktor laga soo tarxiilayo waxaan u maleeyaa taas inay cad tahay meesha meel ka xun baynu gaari doonaa federalismku wuxuu ina geeliyay ummadii ciliiri xataa dhaqaalihii iyo baabiyay waayo xabada mooska ama xabada cambaha ee jilib laga keeno marka ay afkooyo lagu soo cashuuro ee xamar lagu cashuuro ee jawhar lagu cashuuro ee cadaada lagu cashuuro gaalkacyo lagu cashuuro qiimahay ku tagaysa boosaasu alaabta boosaasa laga keeno ilaa qol kasta oo dawlad sheegtay waa inay cashuur rais gareysaa waa inay cashuurtaa waa dhaqaalaha iyo ummadii Soomaalida halkaas la galiyay meel kasta waxa laga dhisay dawlad iyo baarlamaan iyo wasiirro kharashka ku baxaya dawlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo intaas oo iskuul Soomaalidu biyo la'aan ba laysay ceelal bay u qodi lahayd wax alla waxay qabanayaan ma jirto wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dawlad goboleedku wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha markii ugu horeysay ee magac federaal iyo soo gala waxay ahayd waagii gumeysiga wadanka haystay gobol gobolada Soomaaliya kamida buu talyaanigu wuxuu ku qanciyay isku dayay inuu ku qanciyo inay Soomaalida kale ka duwan yihiin sida daraadeed say xuquuq u helaan Soomaaliya markay dawlad qaadato waa inay ku mudacaan federaal in la sameeyo falxamdulillahi dadkii Soomaalida markay hoggaaminayay gaashaankay u daruureen halkaa kama soo kicin kii labaad ee ku soo xigay ee Soomaalida lagu baabiinayay waa kan marka waxaan u maleynayaa bari waxa ka xugta uun dawladdi Soomaaliya jabhada lagu burburiyo cadowba soo hoggaamiyay haddana magacii Soomaalinimo
دولة جوبلاتية بدلي برينا وحكوحكتو وقادة دولة جوبلاتكو وطن كاي ربطيكو بيري كرتا هبعيد سنينة أرنتا وحن عصوص تا دولة دا جوبلان مركي لديسي دولة جوبلاتكو جوبلان مالحدي اترتمي سني كمدا شيخ شاكول وأرنتا سميالو بيكو تالا وحكو خد بيي كينيا واستيك هولر بيكو تهي أرماها صومالية يعني قيب بيكو لها هاي وإن لقيت لقليا وإن لقيت لقليا فارح معلن وأها أفيانك بارلمانك كينيا كحجين كيسو نينك الدرجة دا جوغا سياسة دولة دا وحاينكو بها لكرو محو يري ما أنت إنتي كدن بيسو أفمدو إيا بادا ديا كسمايو مقدشة لقا حكومي مايو هذين الدولة كي يرالك هين هذا الكلام هذين محل هو قدومي كحجين كي برلمان كي أفيان كحجين كو كحجين كي بوها أنا قوحا له بري وحي إنه وحقته دولة جوالات كستبا كل الحادية بشراد وحي نقطبا كوها كبيران وحي كسوق جب جبينية أخين وح